Yeah, roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen gudida nabadgelyada ee gobolka sanaag oo ay weheliyaan qaar ka mida saraakiisha ciidanka ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka mida golaha <laughs> deegaanka ee degmada ceerigaabo ayaa waxay saaka oo halkan oo ah maamulka xarunta maamulka ee gobolka waxa ay ku qabteen shir jaraa'id kaasoo ay kaga hadleen shaqaaqo habeenkii xalay ka dhacday magaalada ceerigaabo waxaana ay ka hadleen xaaladda ay ku sugan <laughs> tahay magaalada <laughs> ceeri gaabo iyo weliba khasaarahii ka dhashay ciidamada booliiska yobiyo weliba dad ay sheegeen inay yihiin rabshadayaal islamarkaana sidoo kalena waxay ka hadleen khasaaraha ka soo gaadhay ciidamada booliiska dad ay sheegeen in magaalada u joogay maandooryayaal islamarkaana howlgalka ay ciidanka booliisku ay sameeyeen ay halkaasi iskaga hor yimaadeenhad rabshad yar ee xala dhacday nogu dhameeyey si nabad gelye ah eemarkaan ka warbixiyo xalato magaalada ceeri gaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horeysa niman sakhraamiina oo hubeysanayaa ku soo weeraray goob ciidanka buliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha markii u horeysay hawshii way yaro ballaaratay oo waxa ay nimankii sakraamiinta gacan ka heleen dad wax magarato ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka buliiska rasaastii ay rasaasna iyo gerabistaagna u muujiyey kabacdi adugu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan dhaawa waa jiraan dhowr dhaawacii wey jiraan ociidalka boliska ka mid ah wax awlahoo maanta imika ka taagan degmada cerigabo oo aanu hadda ku sugan nahay ma jirto waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jira ee la buunbuuninayo e laleeyahay weerar baa lagu soo qaaday cerigabo waa la qabsaday waala wax ka jiraa ma jiraan cergabo waa nabadgelyo shaqadii hayadaha iyo ganacsatada iyo dhammaan dshalayto ciidamadu waxay qabteen niman cabtooyah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida nimankaa hadii la qabtayna niman arintaa daba jooga oo iyaguna cabtooyah ayaa halay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliska markay soo weerareenna dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay dagaalka bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarata a oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey laakin dadka hadeer magaalada xaaladdeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto dhaawacana waa dad shiciba o dhowr qofah iyo intaa boliiskaah waxay ka bilaabantay niman khamriirayaal ah oo ciidamada booliiska iyo saraakiil militaria ay ka howl galeen oo qeyb ka mida ay soo qabqabteen ayay daba joogeen si magaaladu fowdo ugu noqoto oo nidaamkooda khamrigu u hirgalo ayay doonayeen waxaana kala qayb galay dad si khaldan wax loogu sheegay oo laga dhaadhiciyey nadaam khaldan oo aan dabad ka imaneh dadkii magaaladaah waxaan idiin sheegayaa reer ceer gaabow inaan nabadgelyadi mahaddeerna magaaladu waa caadi wax dhibaato ay kama jiraan waa kala degan tahay waxaan idiin sheegayaa reer ceer gaabow haddii aad taageertaan khamriirayaal waxaa la noqonaysaan lamac dad baa ka soo shaqeeyey waa lagu soo caanamaalay nabad baa lagu wada joogay waxaanu leenahay nabadda magaalada ceergaabo aynu ilaashano amahana anugacmahana aynu isku qabsano dadka cabtoyga iyo sakhraamiintana iyo wixii nabaddanaga xumaynayana aynu mel uga soo wadajensano sidaa la sheegay xaaladda magaalada degmada ceyr gaabo oo shaqaaqa yar xali ka dhacday waxay xali ku soo hoyatey kuna waaberisatay nabad gelyo intii dhacday sidaa la sheegay gaar ahaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya iyo ciidanka boolisku ayaa iska horimaad weyni k ka dhex dhacay khasaaraha dhacay waa toban qof oo dhaawaca oo isugu jira dhinaca ciidanka booliska iyo dad shacaba iyo dhinacii kale ee is-horimaadka qaybka ahaa waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska ee gobolka sanaag oo si wanaagsan arintaa uga howlgalay doonaysay inay khalkhalgeliso nabadgelyada cadowna ko ah wada noolaanshaha bulshada kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada caari gaabo kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal ciidanka weerarka ay weerareen iyagu talaabadii sharciga ugu haboonayd bay ka qaadeen waalna ku amaanaya waana ku hambalyeynayaa magaaladana inay ilaaliyaan booliiska waajib gaara baa ka saaran waxaan mar labaadiyo mar saddexaadba ku celinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda ama cabtoohaada ama khamriilahaada ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee noocuu u yahayba

oo si caana xilwa marka ay gaadhaan sannad jir